waxaan fariintan diraya waxa weeye deegaanada in yar ba biyo laan ka jirta gobolka Dalmareed ay ka mid tahay degmada Khatumo magaalada Kalabayd runtii biyo laan dawladda hoose maamulka gurmad bay u sameysay dhowr booyado biyo aan u diray runtii waxaan ugu baaqayaa dawladda dhexe iyo qurbajooga iyo hay'adaha qaran bixiyashaba inay runtii laga qayb qaato sidii dadka tabaaleysan ee biyo laantu runtii ay hayso inta kale gobolku waa roobay laakiin deegaanada hawdka ee xagga cirifka galbeedka ee hawdka ee Dalmareed runtii biyo laan yar baa ka jirta ilaahayna naga saari doono insha allah waxaa jirta in dowladda dhexe runtii iyaduna ay ka wado horumar ballaaran oo gobolka imika wasaarado badan aan ugu keenay gaadiid ciidankii oo lasuu kordhinay gobolkii oo runtii barasaab cusub iyo barasaab ku-xigeen cusub yimaadeen runtii waa isbedelada xukuumadda aad iyo aad baan ugu baqaya had iyo jirna dhallinyarada Soomaaliya waxaan ugu baqaya waa xaabaa la yidhaaha xaabada dabka lagu ogaa dhallinyarada nin meel waaye baa runtii had iyo jir waxay yidhahdaan talaayr reer hebel maanta waa laga tegayaa madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay diyaar u yihiin inay dhallinyarada Soomaaliland garwadeen ka noqdaan runtii taas waxaa naga filayaa si ay inta xilalka haysa ay runtii tusaale wacan ugu noqoto dhallinyarada Soomaaliland meel kasta ay joogaan saaxiibaday Kabuurama Kagabiri runtii ah ku xunaadaan bulshadooda hunashoo shahiigan haadaan horumarka guud ee dalka waxaan fariintan u dirayaa ugu ballaaran waxa weeye haddii dhuxusha qofka deegaanka jooga aan ilaalinayn dowladii cid kale ka ilaalin kartaa ma jirto haddii aan deegaanka la ilaashanayno cid ilaalin kartaa ma jirto aynu wada ilaashanno wixii dowladda looga baahan yahayna runtii garabkaygan taaganahay deegaanka waxaa ka socdaa seeraha la xidhayaa seeraha tuunyo iyo aruuriba waa la xidhayaa waxaa loo xidhayaa shacabka communityga bulshadan leh marka la xidhayo haddii dad shaqsiyaad ay u arkaan dad gaara in loo xidhayo waxaa loo xidhayaa xoolahiina waxaa loo sameynayaa meelihii ay nafaqeynteedii iyo cawskeedii lagu ilaalin lahaa inay ku waaraan ha laga wada qayb qaato dadka fikirka xun gelinaya dadka deegaankana runtii waxa leeyahay waa mid been abuur ah waa mid la doonayo xukuumaddan wasaaradda deegaanka iyo xanaanada xoolo qaateen sidii Soomaaliland xoolaha ugu sii waari lahaayeen in laga sameeyo qorshayaal mashruucan Soomaaliland Development Fund-ka odayna waxa ku jira dhowr meelood ay ka mid tahay seerayaasha aruuriyo tunyo wasaaradda deegaanka wado waxaa ku jira wasaaradda beeraha oo ugu jirtaa mashruucii seerka Jarmalka ahaa oo runtii iyagana in wax laga qabsaa caafimaadka gobolka iyagana waxa ku jira in la sameeyo laakiin qeyradaanta ugu badan maanta tiraya waxa weeye gobolka Dalmar ma laha ceel riig biyood oo runtii waxay ka cabaan system shell walis la isku xireeray taasna runtii mima anfacayo qeyradaanta ugu badan tiraya waxa weeye in gobolku helo biyo ku filan waa in gobolka aniga iyo inta kale mas-uuliyiintaaba waxaan anagu diyaar u ahay meel kasta oo aan ka helaba inaan intan joogo insha Allah ceel riig biyood helo wasaaradda biyaha waxaan ku boorinayna inay isku xilqaamto inay dadka communityga intaa leeg aanay lahayn biyo hoose oo runtii ku filan baahidooda xooleed iyo baahidooda bulshaba inaan runtii gobolka Dalmar ka jirin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu baaqayaa in ballanqaadyadii uu galay runtii markii uu ololaha ku jiray uu ballanqaaday gobolka Dalmar ay ka mid tahay inay ceel biyood ay hesho qeyradantaas biyahaas baan dirayaa in ceelka biyaha laga sameeyo gobolka Dalmareed ayaan insha Allah sanadkan 2014 rajeynayaa aad iyo aad.